بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هل كان حلقة ذا وحنو قهد لنا صومك سنوينك لحريرة وهذا مهمك أولا ربا إلا إلاليه وحاكم ذا سحورته سحورته والسنة النبي صلى الله عليه وسلم حور تسحروا فإنه في السحور بركة. رواذا قاركود نوحي ليهن يهودي النصارى خلافة خالف اليهود والنصارى يقوم سحورتان يدنك سحورته مركة سحورته والسنة وأنا اللي أسفري وأنا لقى مرمان مهم ماه إنا صار كل بريس كل هلب الألعاب وين هذا بنتي مهم ماها وهي هذه الشاسكة عونيسة وأكلها داوي يجد بيد عبيسة شربة ماء لو أحب أطمن أفر أحب أطمن وحيلك تاسكة عونيسة جبي يرو بره هذا الشاسة هذا الشيء يسلس موسى إيه وسكر له فنيسة وحكة سود يجد وأدوا بريجي قبل صلاة الفجر بساعة نصف ساعة إن دبلوا لقى أيان سنة وما دونا مركا سحورته وسنة وأنا لقى مرمان النبي صلى الله عليه وسلم أيان نوجدي وأنا نفريي وأنا نقبوري ولي تاسوا قلب سنه الله بعض حواي سحورته ان دب لو دغو سحورته لما ربا ان فيدك الا عونه ليرا سحورته انه سي قديمه يا كدب لسيخدو ما حتى انت اسك عوا هرمر سكرت لكن او يران قبل صلاه الفجر بساعه او اقل من ساعه ساعه ام وحك يربا وان وحون حتى بي عبتت ام وحك لا مكوب عن عبتت ام وحك له الهي كو سخرو ام كوب عصيره ام حوغو مارتي تمر ام واحد هلي كرتيد ان عنتد وسحورتي قيب كمد هو ولي بيها يتمرته وبرق العون وحكل دي لوايو هذه كو انفع يعني بيونا عافمادك جيركاغي يقوينا ما انت ما ميسيد تمرتنا اودا وغذاء الراشين وحي ودتابا يا وحيابا نعف بدن او اديغا يعني بروتينات كاد سون كو ينيسيد كوسينايا ايدا با اوغو نعف بدن صورت يا عانها يا بريسك يكمل لي تواك بلا وقف عندها وحكل سنه الا ددجي افريكا تتك قاركود مركا افريكا لا غارو او خيلغا افريكا لا هوبيو لبا علود با وجرتا تتك قاركود مساجد ده waxaa ugu dhagan aniga hotel mar aan deganaan jiray la yiraado dayax masajid diris laha adoo markii dambe way hagaajiyeen alxamdulillaah dhowr jeer hata waan la hadlay wadaadka laakiin nasiib darro saacad qadiima ah u xirid saas isaga loonaysa markaas adinka ka hor 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo ayay saacad u sheegaysaa asaga ugu program saneed markaas uu iska adimaya markaas aan dadkii hotelka deganaay afar ku degdegay waxaan jiray war ilaahay ka baqa war 3 daqiiqo dhiman 3 daqiiqo ma 4 daqiiqo ma 5 daqiiqo ayaa dad badan oo xileen wadaadkaas ka masuula horta soonkaaga uga walaal cidkaaga mas'uul ma jirto cidkaaga mas'uul adaa mas'uul ka soonkaaga cibaadadaada salaadadaada adaa ka mas'uul diintada adaa ilaahay wax ka weydiinaya hebala ayaa furiye hebala salaada aniga si qalad idu shee laga yeli maayo waliba haddad ogtahay waliba haddad ma ogtahay waxba aan lahayn dadka qaarkood iyagoo ogay u degdegayaan saddex daqiiqo sabr la yihiin war ilaahay ka baqa war marka aduu marka dam alxamdulillaah wa saacad iyo loo saxay wasaaradda iyo cid soo fargelis ma naqaan iyo inuu ilaahay jamacadii ugu barakeeyay taladooda aniga waa iga diidanta ma u tagaxtaa marka horta la iska ilaaliyo masaajidda adinka la degdegaya oo aan xilli aan la gaarin adimaayo dadku afurna ilaahay ka baqaano xaaraan wey adinka marka waxaa rabaa in la hubiyo hadda saacadihii iyo sistemka wasaaradda awqaafta diintana waxaan ka rajaynayaa inay masaajidda kusoo dhejiso jadwalka ramadaanka هذا مارتي هذا سود السود الجيبة والله مرمان مركه هرت وإن مارتي أفرك الذي دجيو لكن له بيو أن قرأت العرض بعد غروب الشمس على الظل أيا الأفرة قبل الصلاة هذا الله في رماية مود قال في رماية نقول كإنه مدو بدل الله في رماية وحصل الله بهنا إن قرأت العرض ما مهمة وسنة تاسنا نبي محمد صلى الله عليه وسلم ومدى إذا كذول ما يسخر أنت سحرت دب لقايان أفرك أن يجد جنايان وأنا حديثك صحيح هو waxa kale loo sunnaya soonka inaad mar walba dhikriga ilaahay aad ku dhajirtid ugu ilaahay subhanahu wa ta'ala wala tukabbirullah yaani inaad ilaahay weynaysiin waxa loo jideeyaa soonka waa ilaahay weynantiisa marka waxa la doonayaa in soonka inta lagu akhriyo tasbiix iyo taxmiid iyo dhikriga ilaahay iyo quraan akhriska iyo saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam istighfaarta iyo carabka aan laga qaadin waa muhiim jiddan waa waqtigeedii waxa kale oo la rabaa in la badiyo ducada صونك دعاء ومستجابة ولا قام مرمان مركا إن الدعاء بديس النبي صلى الله عليه وسلم ونقبر هي وحكى له لقام مرمان إن وحل وقف رأي إن قضان سنة دستي تاي تمر هدي له لكرو هدي له وين بيو أيال ربا إن وجد بيو صونك مركا وقف رأيس بالله وقف رأي وقف فرن برئ سبوسك بالله لأن هذا نوعك بالله برك سبوسك معايا لي ما أنت ما دام يقاجسين ما تنا يسونايين دوسك نعكسين في توربا ورواب كل فندون تاي xoogo sunnada raaco timirta ka bilaaw biyaha cab kadibna burkaysa buuska si fiican uga faraqabso marka way imaanayaa laakiin aan laga bilaabin ha laga bilaabo sida sunnada ay tahay wixii nabigu ka bilaabay jiray sallallahu alayhi wasallam waliba culimmada dambiguna waa tacliiqiyano waxay yireen timirta biyaha marka qofka uu ku bilaabo
jirka wuxuu u baahan yahay wax markiba awooddiisa soo celi kara. Timirtuna waxa muqadiyaadka ugu fiican waaye, biyuhuna xididada way qoyanayaan, sida ducadana uga imaan doonta. Walidaalika duca waxaa jirta halkan iyadana sunna ah in qofku markuu afuraayo horta marka hore intaan ducada la gaarin waa inuu bismillaahi u yiraahdo, allahuma laka sumtu wacalaa risqika aftartu, ilaahu adaan kuu saamay risqaagii ayaan ku afurayaa inuu yiraahdo. Weliba hadda u ducaysan karna u ducaysto, ducada waa ku soo socotaa oo aan markiiba cuntada laysaga boodine bisanka aan la ilaabin, sunno waay. Markaad biyaha cabtid oo xoogoo raashinka qaadatidna duca ayaad waa inay kaa soo baxdaa. Ducadu maxay tahay? إلهي ذو حمدين سوى حلا ذهي ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. انت صلى هذا أبو داود ولي حديثك وانا وسقيا مركا وحاوي معنى هذا ذهب الظمأ أمك واتقي أما هراتك واتقي يعني بيا عبتجرك وقوبي هراتك واتقي وابتلت العروق حددنا واقيين حددنا قللنا واقيين ما قررت ما يلي بيا مرانك آيورن ما انتقرن qalalnaayo aan waxba ku dhicin waa qoyeen. Marka waa dareemaysaa jirka ka dareemaysaa qoyeenka waa adiga dhamaata waa nashaada kuu soo noqonayo. Wathabuta alajru in shaa allah, ajirkana waa sugnaaday ilahay idinkiisa, thabutkana ajirkana waa kuu sugnaaday. Dabcan wuu farxayaa qofka muminka markuu afrika soo gaaro, labadii farxadood oo hore aan soo sheegnay oo midna ay tahay cinda fidrihi ayuu farxaa qofka saa'imka, midna cinda liqaa'i rabbihi markuu rabbigiisa la kulmo, mid tiyareed oo soo hormaraysay waa markuu afuraayo taas, midda weyn oo rasmigaana waa midda rabbi marka lala kulmo ah oo soonka faa'iidooyinkiisa weyn ka mid ah. Waxaa kaloo sunna ah qofka muminka ah inuu cadayeysto oo marna afkiisa uusan u ogolaanin wasaq. Waxaan kala saarnay, culimmada kala saaray, khaluufka kasoo go'aya xoogoya uduga kasoo go'aya qofka markuu sooman yahay iyo wasaqda afka saarnay xayaayibada ah labay kala yihiin. Afka mar walba in la nadiifiya la rabaa, caday la qaato walo cadayga dabiiciga ah aada u si fiican kolgeedka iyo waxaas inaad xaal aroorti iyo fiidka maarata inaan ku cadaysta maahayna mar walba habadin. Maxay ramadaanka waxaa dhici karta in wax un canuubta kaa raacaan, ma loo baahno waana dee maada khaarij ah waaye oo canuubtada caadiga ka mid ma aha. Laakiin waxaa muhiim ah inaad caday caadiya inta iska qaadatid oo qoyan jeebka uu kugu jiro markastaba afkaaga uu nadiif ku ahaado. Soonku galab iyo subax habeen iyo maalin waa sunno, cadaygu waa sunno, cadaygu waa sunno. Waxaa kaleeto lagama maarmaan ah in maaragtay dad saa'imiina aada raasatid oo aada afurisid aaday muhiim u tahay. Horena waa soo sheeganay salaad taraawiixdu waa inaysa ku dhaafin. Dadka qaarkood markay afuraan sheeko iyo ciyaar iyo waxaas macno la'aan la iska gelayaa, arrintan munaasab ma aha. Waa in habeenki marka la afuro hal saac bar la gaaro masaajidda, qofkii masaajidka tii karna masaajid ka tago, qofkan tii karna gurigiisa ku dukado ama goobtiisa ganacsiga ku dukado. Waa inaad 11 rakcad ka tuurtid oo qur-aanka intaad ku akhri kartid aad ku akhrisid, muhiim jiddan waay. Nabigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, man saama ramadaan iimaan waxsaban ufir lahu ma taqaddama min dambih, qofkii sooma ramadaan isagoo ajri ilahay uga raba ilahay daradiisu soo maayo dembigiisa waa la dhaafaa. Waman qaama fi ramadaan iimaan waxsaban, qofkii ramadaan salaatul qiyaam la yimaado waa taraawiixdeena ilahay dembigiisa waa dhaafaa. Marka yaan jaaniskaasuna dhaafin. Waxaa kaloo muhiim ah dadka markay wada afuraan inay ducaystaan duca nabiga ka sugnaada jirta sallallahu alayhi wasallam. Nabigu yidhi afdar cindakum saaimin wasallad calaykum malaa'ika, ayuu yidhi waakala dacaamukum abraar. Agtiina ha ku afuraan dadka saa'imiinta ah, maaragtay dadka baaryaalkana cuntadiina ha cunaano, malaa'igta ilaahayna ha idin dimdhaaf dalabto oo macnaha aydin ku salliso ilahay dimdhaaf idin weydiiso. Marka ducadaasna duco fiican waayo. Weliba markay dadka waxaa weeye la afuriyey ayaa la rabaa inay kuwii afuriyey ugu duceeyaan, kuwii afuriyey martida u ahaayeen ama afurka u keenay inay ugu duceeyaan. Waa sunno nabiga ka sunnaatay sallallahu calayhi wasallam. Waxaa kaloo sunno ah bisha ramadaan in cumrada la aado qofkii awoodi kara oo jeebkiisu qoyan yahay. Dabcan hadda shuruud ayaa la sheegayay, shuruuddaas iyo haddii laga bixi karo. Sidoo kaleeto 10ka dambe in ictikaaf la galo ayaa sunnah. Sallallahu alayhi sayidina nabiyina Muhammadin, waan ka hadli doonaa ictikaafka. Sallallahu alayhi sayidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin.